shirkan jaraa'id ee gudaha xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ay ku qabteen maxamuud muuse diiriye wasiir dowladaha amniga somaliland iyo sidoo kale maxamed mixil boqorre wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda somaliland ayaa waxay ka hadleen iska horimaad dhex maray qoomiyadda oromada iyo sidoo kale dadka soomaalida taasi oo ugu dambeysay markii habeenkii xalay ahayd kontroolka caabuda ee gobolka gabile lagu dilay laba nin oo ka soo jeeda qoomiyadda oromada kuwaasi oo maydadkooda la keenay caasimadda hargeysa waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya inay dad badan oo magaca soomaaliyeed sheegta guud ahaanba meel kastaa ka soo jeedaan ay ku dhinteen muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa deegaanka dowladda Ethiopia meesha la dhaha waday iyo agagaarkayga runtii dad fara badan baa halkaa ku dhintay oo ay laayeen dad Ethiopiaanah oo degan halkaasi ka mida qowmiyadaha Ethiopia qayb ka midi ay laayeen runtii aad iyo aad baan uga xunnahay dadka allaha u naxariisto waxay ka soo kala jeedaan deegaanada soomaalidu ku kala nooshahay sidaan kuu sheegay allaha u naxariisto dadka ugu yaraan ilaa 82 baa la keenay jigjiga sidii lay sheegay xalay intii kale meelay kala joogaan in lasoo qaadaa laga yaabaa in halkaa lagu aaso dadka la laayay ehelkoogii in badan baa halkan joogta hargeysa joogta boorama joogta gabile joogta dalkeenna siduu u dhan yahay kala joogta waxaan farayaa dadweynaha reer jamhuuriyadda soomaaliland inay dadka oromada ah ama itoobaanka halkan jooga aanay wax dhibaata u geysan waa ogsoontiin xalayto in laba lagu dilay muxuu ahaa kontaroolka caabudla ninna lagu dhaawacay meydkooga wuxuu yaallaa talaajada muxuu ahaa hargeysa dhakhtarka hargeysa sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadka waxba yaan loo geysanin ha la ilaaliyo waxaan farayaa dhammaanba ciidamada qaranka inay sugaan nabadgelyada dadka ah ilaaliyaan wasaaradda arrimaha dibadda ahaan safaaradda Ethiopia waxay joogtaa iminka herer eri ay joogtaa ilaa jigjiga imaanayaan waxaa la baarayaa kiiskaasi siduu u dhacay dadkaa dhintay allah u naxariisto soomaali oo dhan baa magaca soomaaliyeed oo dhan baa ku jira meeshuu dooni ha jooge marka waxa waajiba uun kaiskan waan baarayna inta go'aan rasmi laga gaadhiyo Ethiopia waan ka wada xiidnay waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani Star TV Hargeysa.